ng'ombe kila siku mepelekwa soko iko soko mahali ya watu wakusa nyasi akitafuta huko msituni ameweka mgongo ameweka sokoni mtu anatoa anataka mepeleka hata mtu anaununua mepeleka ng'ombe hata mahali mbali. Waxaa ogaan karma la sababta xoolaha baadiyaha ay ku nool yihiin dadka baadiyaha baadiyaha jira sidaan oo kale marka suuq oo kale loo keenay ma ooyaan marka dibweynaha badi dadka hadda magaalada jooga ma arki kara xoolaha baadiyaha ku nool marka kamana warqi kaba kaba wixii noolash ahaan marka la dhahan waaba tan. Livestock in this area is the main economic backbone for the people and unfortunately because of the persistence of drought livestock have been dying from years to years. Pastoralists in the drylands now are having an option to ensure their livestock when the situation is okay, so that they'll be able to get the insurance back when they eventually lose their livestock to drought. The only source we have here is animals, and normally drought comes after every year. The only things they can assist us is for animals Takaful insurance to ensure our animals during a rainy season so that they will recover us during a drought season. Ay bu saayay ka taas sidii ay sidii aan noo sheegay inay ka rumeyaan waqtiga jiilaalku u dhacay xoolaha ay ku raadeen ay tabar yareeyaan haday cawsiyaan biyana u keenaan si weyn bay u saacidinaysaa. The main goal of the project is to mitigate risk, basically build resilience, make the animals stronger, give the livestock owner cash. Why help them when the livestock is wiped out when you can help them before? Una bedela in mahadej sid hore si ka duwan ay noo imaaneysa ayan filayna waayo hadda lacag la bixinayo Soomaa dhaqaale soo galay Soomaa. Marka waxa aad u joontaa mar abaar ay dhacday laakiin xoolahan lacag ahaan ay kugu soo noqonayaan. Haa waxa way waxaan u faraxsanahay members ka ku jirtiin wali faa'iidis in kama dhamaanin tan waa faa'iido waa la idin hormarinaa la sheeg. Marka si idan u faraxsanahay. We believe that this product can really provide value, risk management value to pastoralists. Alama hiyo ni alama safi sana katika wilaya hii. Sababu ile mali unapoteza unalipiwa na ukikaa naye ambaye sasa ujimudu utoe sasa kwa hiyo ukame ikikutokea ni bahati yako tena unalipwa ni mara ya pili sasa hii ni faida sasa.